The International Criminal Court issues an arrest warrant for Russia's president over allegations of war crimes. The Kremlin says it's null and void. السلام عليكم. محكمة الدنبية عالمي قاعة. أما محكمة إرهر قلبيت كسارا مدحدة السيدة أي دونيان سمين وايا. أما وددو ذكال لحدة. لكن مقع عالمي يكوس قرن أيان. أيا سوس أرتي قرار أي كسو بندكتي. إن أي حكنتي. إن مدحوين أهروشك أي بوتين. لحرو. مركة وحلك مدحتين مدي كديقو. أما بحتى يسوقو حلك هايستبا. ما دام او قليل دنبيو دقال او ادم النمادة كردانا ادم النمادة انسانية دكردانا دبعن وامرك انسان كاسوي هاي مدى يدن كرد حركاني ايادو محكمة دا سيسيفا فاهيني سقوض بكاسنا وحي تيري وين بوتين لحرا ما دام او ترحيريد ايا قفالة شو شرعي در رؤى كو سمييي عرورتي يوكرينيين تها او عينك روشكو قيمي مقالوين كي وقب صدي اونا او قريل دنك روشكا ودنبي قوين إلا هاد الروها يو بوتين وابه دي او دنبي هاي سنين وقدالك غفا فاهين دوني مركا عرورتي سا لوغان دعونا يو arurti lugu duqeynayay ee diyaaradaha ay dusha kaga garaacayeen Suuriya, Liibiya, Soomaaliya, Yemen, Afghanistan wadamada Islaamku iyagu binaadmiga kuma tirsana marka indhaar heer galbeedka lagu eegayo ama maadaama marka dadka gashayaan ay jirin indhaar heer galbeedka insaan kuma tirsana cid uu doodaysana ma jirto arurti Ukraine laftirkooda waa lamid oo arurnimadooda iyo inay insaan yar yar oo bari ay yihiin looguma doodayo ee dadka gashay daraadeed ay xukunadan soo saaraya waxay ku diraysaa maxkamad ku sheegtaasi in gabadh ka agdhow Putin oo la yiraahdo Maria Belova ay iyadu mas'uul ka tahay falkan ay ku dhaliilayaan Putin ee xafaalashada caruurtaas iyadana xukunkaas ayay Putin kula lamaanaysiiyeen oo in la xiro ayay maxkamadaasi soo saartay waxay sidoo kale maxkamadaasi ku diraysaa in dambiyada Putin loo haysto ay qayb ka yihiin in ciidanka Ruushku dad rayid laayay asaasiyadkii mahuraanka ahaa ee dalka Ukraine uu burburiyay ilaa tamarta uu sidoo kale burburiyay dalal badeed ahna uu sameeyay habsiyo sharci darro ah uu sameeyay jirdillo qofsiyo waxaas been ciidanka ruushku uu sameeyay markii soo dagaal ka dhacay intaas way ka dhacday waba hadii ay dhabtahay oo xogahaas ay soo gudbinayaan ay cadeymo u hayaan laakiin markii dadka waxa loo geysanayay muslimiin yihiin la maxkamad walaa cid kale wakaad shaam jirto waxyaabahaas oo isbiirsaday inay sababeen in maxkamaddu ay go'aansato in la soo xiro Putin ayay soo saareen qaramada midoobay dalayada ay galbeedku eedeynta iyo inay dambiyadooda xambaartaan ay kaga gabadaan ayaa iyaduna ku raacsan qaraarkaas maxkamadda oo ku taabacsan in Putin la xiro inkastoo ay soo gaagaabsanayso su'aashu se waxay tahay si kasta oo ay maxkamadda iyo qaramada midoobay u soo saaraan go'aanno Putin lagu xirayo Putin ma xiri karaan hagaag Putin waxa uu hadda dalkiisa hoggaan kaga yahay xukun ama muddo xileed aan qaydinayn Ruushkuna sidaba uma niyiinayaan in madaxweynahooda inta ay Kremlinka ka saaraan ay maxkamad hortaagaan inta uu Ruushkiisa iskudihiisa ku sugan yahayna Putin kama cabsi qabo in isku day qabasho lagu sameeyo. Chaniska qura ee lagu qaban karana waa in isaga oo dal kale safar ku gaaro la qabto. Taas lafteeduna ay adag tahay oo iyada oo dalalka uu tagi kara ay kooban yihiinba. Haddana inta uu isbiimeeyo dal uu toon kaga jiro, iska tagi maayo. Qodobka kale ee hor joogsanaya in maxkamaddaasi xukunka ay Putin ku riday uu fulaa waa in asal ahaanba aanu dalka Ruushku aqoonsanayn maxkamaddaasi iyo jiritaankeedaba. Ajiib. Waxaan maqlay jiray Soomaalidan oo tidhaahda in xoog lihi wada yuus, mooji waxa ay ka wadeenay. maxkamadda sareer galbeedku macmacdeen maba aqoonsanin ayuu taagan yahay Putin maxkamaddaasna waxa aqoonsan ba oo qaanuunkeedu uu qabanaya 123 dowladood uun caalamka dalalkiisa inta kalena umaba tirsana maxkamaddaasi xataa hindiya iyo shiinuhu maxkamaddaas ma aanay saxiixin oo ma aqoonsana dalalka carabiyadna urdun mooyaane dal qurihi ma aanu saxiixin maraykanka laftiisa ayaan xataa saxiixin maxkamaddaas jiritaankeeda ee dalalka yurubta galbeed ee waaweyn ama midowga yurub iyo ameerikada laatiinka ayaa badan ka saxiixay qodobka labaadna وين يدي سنه محكمة داس إيه بوتين آنو محكمة داس جوغين با وحكم مقانيه لغو شدي تاسينا عقبدو وين ايكو نغاني سافريتان كحكم كاس هدبا عرور تاسمين كتوهن كاسي ودول هغان ايا سيدا يلو حوغي ديادو صوبان ديگايان وين مركي عيدان كروشكو وقبسدي مقالي دا ماريو بول و اوغو تيجي حرمو واوينو عرور تا اورفانا دا لغو حنانا ايو حرمو يعني دولد يكورين اي مسولكا هيدو اي عروري جوغان اما والدكو دقال كاكو دنتان اما مركو هربا شارع هلغو صوتورو اما باب والدكو اسكو دا هو كينان ماشا اما والد لانها اهادان بي ciidan kruushku isaga oo laba qodob ka duulaya oo caruurtaas u qaaday dhanka ruushka waa mid xaaladdaas dagaalka ee aanay caruurtaasi wax baahiyooda ka feeyay helaynin bartaas kagama aanay dhaqaaqeen oo dhimashada iyo dayaca uga maanay tageen qodobka labaadna waa in awalba uu Putin doonayay inuu kordhiyo tirada shacabkiisa ruushka oo imika 150 milyan maraya Putin uu doonayay inuu 200 milyan gaarsiiyo sida uu xusayo filosofkiisa iyo talyihiisa Alexander Dugin labadaasina ay sababeen in caruurtaas dhanka ruushka loo raro markaas ruushka la geeyayna waxa uu siiyay Putin caruurtaas dhalashada ruushka xarumaha caruurta ruushka lagu xanaaneeyayna waa la geeyay waxana uu soo saaray sharci uu ogolaanayo qoys kasta oo ruusha oo caruurtaas mid ka mid ah doonayo inuu kursado inuu wareejinayo balse qodobkaas aanu xusnay ayay maxkamaddaas uu awal boo malmal cunsanayd Putin ka soo qaaday inuu yahay dambi dagaal oo Putin lagu maxkamadeeyay iyaga oo kaliya ku andacoonaya inaanay sharci ahayn in caruurtaas Ukrainiyiinta ah dalkaas ruushka loo raraa
موجو waxay kaga jawaabayaan qoladaas maxkamaddu hadii la weydiiyo magaalada arurtaas joogeen already rush ayaa qabsaday arurtaasina dayacyo darxumo ayay u dhiman lahaayeen waana dhallaan macsuumiina ee hadii aanu halkaas geeynin oo aanu nolol cusub siinin iyo uga tagi lahaa Putin ee arurtaas kafaalo qaadi lahaa waliba goobtaas uu dagaalku ka socdo dhexdeeda waa yahay marka warka maxkamaddaas la falanqeeyay waxay tahliilinta noqotay in maxkamaddaasi waxa ay wadaa ay tahay ismuujin uun ee ay ogtahay in Putin kabtiisa xataa aanay soo xidhi karin ayna fariin u direyso madaxda caalamka laga awoodda badan yahay ee walba hore loo yidhi miskiin ayaa miska la fuulo leh fariintaas oo ah nafiiriya hadhooy xataa Putin waanu xidhi karnaaye amaba Putin waanu xukumi karnaa gifafka uu ku dhaco cid kasta oo awood ahaan Ruushka iyo Putin ka waabsanayna naga baqanaga haddii aanu dembi ku helno xukunkaygu uu ku dul saaran yahay dhanka kale ilaa hadda maxkamaddaasi madaxda ay dembiyadu ku oogtay ee ay qabatay waa kuwa ay tunjilaasatay oo taag iyo tamar sidaas weyn awal baan lahayn sida madaxweynihii Liberia oo kale dal 18 milyan ah oo awood iyo itaal sidaas ah aan lahayn madaxweynihii Serbia oo iyadana ku dhawaa 7 milyan ku dhaqan yihiin ilaa hadda cid ahmiyad weyn lama aanay xidhin xataa maxkamaddaasi iyada oo xukuntay Cumar Xasan al-Bashir walibana uu waadiyay dalal maxkamaddaasi xubinka ah sida Koonfur Afrika oo kale ayaan haddana qabanin sababtu waa inaanay lahayn awood ay ku qaban karto madaxweyne dowladeed ilaa uu xilka ka dhaco oo ilaalinta iyo ximaayada dowladdiisa uu waayo oo cidla laga helo mooyaane laakiin inta aad awood leedahay 10 milyan xataa haddii aad disho wax ay taraysaa iska yar xadhigaas ay Putin dul dhigtayna fariintaas ah inay maxkamaddani xataa superpowerada caalamka ee fiitooda la xukumi karto ayay ku diraysaa qodobka labaadna waxa uu xukunkaasi u muuqdaa handidaad iyo hanjabaad ku socota madaxda dalalka caalamka saddexaad ama dalalka aan awoodda sidaas lahayn ee Putin si ula safan iyadoo hawada loo marinayo dhambaala in haddii ay Putin ka soo horjeesan waayaan amaba ugu yaraan ay Putin ka fogaan waayaan way xidhiidhka u jiri waayaan ay suurad tahay in iyagana xukunkaasi uu saameeyo oo raadsigaas Putin dabin kale la doonayo ay qayb ka noqdaan ama lagu ridaba xukumo jeebka lagala soo baxay sida in lagu xukumo ku daawada madaxweyne uu la safnaa oo dad laynaya iyo waxyaabo la mid ah ma maqli jirtay birigii dowladdii militariga ahayd inta qof la soo xiro ayaa markii dambi loo waayo la oran jiray ku qosla talaya kufay iyo waxyaabo la mid ah si guud fariintaas waa Putin iyo Ruushka ka fogaada taasoo sababaysa waa haddii baqdintaasi ay gilgasho dalalka Putin aan fogeysanin ee in Ruushka dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaan ay u saameynayso haddii tusaale ahaan dalalka Carabta sida Sacuudiga ay diiday inay jiraan ay sidaas ula sii tacaamulaan in iyagana liiskeedaysanayaasha lagu darayo marka la soo ururiyo warka maxkamaddaas Putin la dul dhigay way adag tahay in la xidha welina 8900 waa madhacaan waxaana loo badinayaa in labadaas fariimood ee hanjabaadda ah ay maxkamaddaasi ku hubinayso qaraarkeedaas si ay u baqgeliso dalalka yaryar ee galbeedku awalba ay dhuunta u galeen ee madaxdooda ay barasaabada warkayeen laakiin wax ay Putin iyo nin awood la ka qaadaysa ayaa iska yara salaamba wasalaamu calaykum.